فؤاد يوسف علي oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalkani jamhuuriyadda Djibouti kuna xirnaa xabsiga gabowd ee caasimadda dalkani Djibouti ayaa maanta waxa uu ka warbixiyay xaaladiisa guud mar uu xabsiga dhexdiisa ugu waramayay mas'uuliyiin ka socda hay'adda xuquuqda aadanaha ee dalkani Djibouti iyo warbaahinta Djibouti فؤاد يوسف علي ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay xaaladiisa guud waxa uu la yiri فؤاد يوسف علي waxaan ku weydiin lahaa arsimar kugu horeysa xaaladaada caafimaad harta bal iga waran waxa weeye xaaladeeda caafimaad xaggan waxaan soo galay Levantin markaan soo galay suulil baligay go' yar balisi après 2 jours mesh markaan ku jiro waxa lugaha ayaa googay wadarkii suulil baan leeyahay dermatolog baan u baahanahay jirkayga eegta leeli mahdi jiro reerkayga inaan la hadlo oo ku jiraa gabood baan ku dhex jiraa dadkaygu ay doonayeen war dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro waa la ii diiday telefoon فؤاد يوسف علي ayaa waxaa sidoo kale la weydiiyay bal in jirdi loo geystay oo la dhibaateeyay intii uu xabsiga ku jiray iyo in kale waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wax jirdi leh wax dhib oo kale ay ku geysteen may jirtaa may ma jiro hanjabaad rag iyagu iska badaa ay soo galaane inay ila hadlaan ba ka madnuuc ahayd anuu saliil duus ku jira ilmay hadlinba waxaa sidoo kale فؤاد يوسف علي la weydiiyay nabarada ku yaala jirkiisa waxa ay yihiin iyo inay ku yimaadeen jirdil waxa uuna ku jawaabay layahanu problem allergic baan leenahay hygiene ka imanaysa marka way ugu dhaceen waqti demisnafkii uut way ugu dhaceen waan ka bogsaday laakiinse halkan markaa dib u galay waxaana dib bay igu soo baxeen waan u sheego waxaan ku yidhi war docteur baa isweeniyey jirtay huda cali baa la dhahaa waa dermatolog waxay fadhiistaa bertiye war ii dira ilaahay ka baqo imika wax docteur waad la kulantay haa laba docteur baa shalay yimiday docteur ilyas maro iyo axmedu ayaa yimiday mar waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso siriilka agtaada ah raalosh waarun haa askarta muuqaalka فؤاد يوسف علي ee maanta uu warbaahinta siiyay ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa hadalla muujinayay in فؤاد u dhibaato xoog leh ay ku haysato gudaha xabsiga gabood waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee dalkani Djibouti ay sheegeen in uu heli doono cadaalad فؤاد يوسف علي ميكايل عبد الرشيد بري راديو تلفزيون قرنك الصوماليات Djibouti